dhinacaga bidix waxaa jooga xildhibaan khayreeye oo kulan ay la qaateen guddida dabagalka iyo guddida dhaqaalaha xubno ka mid a ganacsatada Soomaaliland. Ugu horreyn xildhibaan, soo dhowow telefishinka c b a, guddiyadaasi iyo ganacsatadu maxay ka wada hadleen? bismillahi raxmaan raxiim. Guddigii rugta ganacsiga iyo ganacsatadii baa nala kulmay maanta. Marka labada guddi baan ahayn, guddiga dhaqaalaha ayaa hormuud noo ahayd oo guddiga waxa weeye aasaas u ahayd iyo guddigii dabagalka ilaalinta hantida qaranka. Kulankaasina officially waxa weeye waxaa warbixintiisii bixiyey guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, wuxuu ahaa un xeerarka golaha yaalla. Waxa weeye ganacsatadu maadaama ay yihiin lafdhabartii dhaqaale ee dalka, in haddaba laka dhigo opinionkooda ama fikradahooda la eego xeerar badan oo dhaqaale u yaalla, inaanu bal waxa weeye doodooda aragno, dhibaatkoodana eegno, dabeetana waxa weeye ku salayno xeerarka. Waxa weeye wixii nooga baxay kulli waa xeerar xagga dowladda ka yimi, goluhuna waajibkiisa ka gudan doono. Marka intaasunbay ahayd oo arrinkaasunba intaasunba ku urursaday. Way xildhibaan, xaalad dhaqaale xumo iyo sicir barar ayaa dalka ka jira, dunidana dagaalaa saameeyey oo safaradii maceeshadaha saameyn ku yeeshay, arrimaha ma isla socdaan? Niyo, maanta waxaan ka wada hadlaynay xeerar bay ahaayeen. Marka xeerarka laftirkooda dee jaangooynaya sicir bararka iyo waxaa xeerarkoodu waxay u yihiin daway u yihiin. Marka si gaar ah ugamaan waa wada hadal, laakiin arrimaha iyagu maanta waxay ku saabsanaayeen wixii xeerar ganacsi iyo dhaqaale ee golaha horyaalla inaanu aragtidooda dhegaysano. Wixii waxaa markaa doodan baan iswadarsanay, si qurux badanna warka ugu dhammaaday. Aada iyo aada baan ugu faraxsannahay. Ganacsataduna waxa weeye waa dee dadkii dalka waxa weeye cashuur bixiyaashii ugu waaweynaa weeye. Marka doodooda sharcigaa in la dhegaysto waa waajib weeye, waana golahuna wuxuu aasaasay waxa weeye doodaha hay-adaha kala duwan, hadday ganacsato tahay, hadday dan yar tahay, hadday hay-ad waxa weeye qayb kastoo bulshada ka mid in la dhegaysto, xeerarka ku shuqul kale lagala tashado weeye. Marka waa aada iyo aad baa kulankaasi kulan muhiima buu ahaa. Waxaan rajeynaya inuu kulan midhodhala noqdaan rajeynaya idam ilaah. Wayahay, ugu dambeyn sharciyaqaan baa tahay, qodobada sharciga iyagu ama ka hadlayeen idinka laftirkiinu aad ka hadasheen aad isla gorfayseen maxaa ka mid? Horta ka ugu weyn wuxuu ahaa xeerka laga xeerka dakhliga cashuuraha beriga 72/16 oo 2016 la sameeyey, imankana amendment golaha ku yimi oo waxa weeye jidinaya waxyaabo badan, jidinaya haduu la idmo nidaamka cashuur bixinta waxa weeye ganaaxyada macaashal macaashka, haduu la kadib maxkamadii waxa weeye idaariga ahayd dacwadaha cashuuraha, waxaasoo dhan bay kuufsanaya. Marka insha allahu waxa weeye xeerku wuxuu ahaa xeerkii maalintii tiro golaha aanu kala fadhiga dambe u riixnay. Doodahaasi inta ka horeysana waa la karkarin doonaa, doodaana waxaynu ku dhisi doonaa un marka doodda goluhu uu bilaabo xeerka. Waana insha allahu waxaan rajeynayaa inuu waxa weeye wax qarankana u wanaagsan, ganacsataduna raalli ka yihiin u wanaagsan, iyagana dulmiga ka ilaalinaya inay dulmiyaan shacabka, iyagana in la dulmiyo ka ilaalinaya inuu halkaa ka soo baxaanu ilaahay idinka rajeynaya marka waqtigeeda la gaadho.